taaliga haday ku qanacsan yihiin gabdho in intaas ku ekaadaan waa ogol ah ayagu hadday ogol yihiin anaga waxaan islahay gabdhuhu hogaamiye ha noqdeen wixii sharciga islaamka u ogol yahay wuxuu ku diiday sharciga islaamka ayagaan aadayna muslimaan waaye way garanayaan sharciga wuxuu u ogol yahay ha gaarinaan islahay wuxuu u diiday haddaana war ma sii karno ayagana ma socdaan marka kursigan hadda laga hadlayo xeerkan meesha yaalla oo ay dhaheen 24 waan xasilinay 6 naga maqannaa meelahay jirta ha laga doono 6daana ha la doono kuraastana gabdhaha loo daayo hadday ayaga ku qanacsayeen anagana waan ku qanacsanahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu